Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليد يوتيوب شانل كيجا سبراغي فيسبوك بيج كي كخرنوا وولكن عبد الله سلام محمد وهو دي سمرني سلام ديرا سلام قاليسات قالي رنتي غوتين سلام ولارتينمو جعل محبه كبخدو دمانتين كلكين اذنكين سياتو دنتين وحنا لكم سو وينيا يوتيوب شانل كيجا سبراغي اي فيسبوك بيج كيجا دمانتين كلكين اذنكين اصحاب انت عصب وحنا لكم عصمنا ان يوتيوب شانل كيجا سبسكرايب كرا سو قناه بيرك فروتا فيسبوك بيج كيجا سولا كريسان ان سو فلو كريسان ان شاء الله وهدي لايمو سلاسي سلام لاصحابي وحنا لكم عصنا يا ان فيديو اسكيغ الشير غريسان مركوري لا غريسان كومنت لي ريتان هذا هيسان واحد هذا اي هيسان وليبا وحتلاه ام تصاله ام حتى سؤال هذه قطان ان شاء الله وهدي له يدمو وحان اسكو داي دونا ان كان جوابو سؤالينا سبسكرايب ناو اند بريس ذا بيل ايكون اسعد الغالي اكو سو دواده جحمه فرن ورالتني ما يشعل كو سو دواده شانل كيغا سبراغي وحان ادي ادي كيم هاد لنايا ان تاجيرادا ادي موجيسان وحان ادي ادي كيم هاد لنايا داوشدا اد فيديو كي داونايسو وحان ادي اد كايم هاد لنايا ولالكي هاد داونايو ان اد فيديو كي شير غريت انت وحان ادي اد كايم هاد لنايا تاجيرادا ادي موجيسان لا انت محمي دمانتين isku duubnidina adinka wada jira waxaan idin leeyahay dhamaantiin waad mahadsantiin ee asxaabey insha Allah hadii ilaahay macaa waxaan rabaa inaan la wadaago barnaamij cusub oo ay bilaawayso dawladda ee wadanka Ingiriiska ama UK si aad u taqaano ee oo ah xalashaan markii hore dawladda UK waxay ka tirsanayd urweynaha midowga Yurub ee hadda way ka baxeen oo waxay ku gowracnaayeen ama ay ku qasbanaayeen inay raacaan marka laga hadlayo immigration ka ama fiisayaasha ee waxay ku qasbanaayeen inay Yurub xalashaan ay ku tirsanaadaan oo ay Yurub ee sharciyada Yurub waxay qorayaan inay raacaan laakiin hadaas istibdal weyn ayaa ku yimid ee UK waxay ka baxday Yurub inteeda kala midowga Yurub ay ka baxday Yurub kama bixi karto oo Yurub waxa waa qaarad iskeed u taagan marka qaarad kama bixi karto location kama guuri karto laakiin waxay ka baxday ya European Union ki oo aha en atsal kala hada taqaano igado kala hada taqaano dadka meesha taqaano hadii aad taqaano en EU hada taqaano African Union en saaso kala urur jiraayo aha dhamaantood hal qaarad ay ka wada tirsan yihiin laakiin waxaa jira wadamo badan oo Yurub ka tirsan haddana ina EU ga kamid ahayn sida Turkiga oo kale iyo wadamo kale oo kale wadamo badan oo kale ee laakiin UK waxay ahayd wadamadii ugu quwada weynaa weyna ka baxeen ee waxa ka jirta European Union ka sharciyadu waxa waa ee waxa jiraa freedom of movement ee jira haddaba Yurub soo gasho waa Talyaaniga soo gasho ama meel kasta oo aad ka soo gasho European Union ka waxaad ku qasban tahay ama waxaad xaq u leedahay inaad meel kasta oo Yurub aad aado marka waxaad leedahay laakiin wadanka aad ka soo gasho ugu horeeyay faraha laga qaado ayaad ku qasban tahay marka taariibo oo kale tahay ama si kale aad ku soo gashay marka ان يوروب شرعيه وحكمه فريडम اوف موفمنت ودوريتا ودن كانت طيات شخصيه كتا marka UK waxay waratay inay sidanteeda ku jirin waayo waxa waa UK waxa waa wadanka kaliya oo ugu dhaqaalaha badan wadamada soo dhan qof kasta oo Yurub soo gala wuxuu rabaa inuu UK ku noolaado marka pressure ayaa ku batay qaxooti markay soo galaan qaxooti walba oo soo gala Yurub wuxuu u soo gudbaya en UK uu soo gudbaya taas waxa ay u sii dheereed wadamadii reer Yurub oo hadana ku soo jabay sidee uu soo jabay waxa wadamada reer Yurub waxa ku jira Romania kale wadamo oo dhaqaalahoodu aad u hooseeyo oo dadkoodu oo shaqooyin badan ay wadankaas ka jirin kadib wadamadaas ayaa ku soo jabay ila freedom of movement ayaa jira ayaa yiri oo Yurub haddii wadan Yurub aad passport-ka haysato UK si fudud ayay shaqaysan kartaa kambaniyaasha ayaa taas ka sii faa'iideystay oo waxay sameeyeen shaqaalihii lacagta ay ku qaadanayeen ayay dhimeen dhulka ay geeyeen hadda UK markay waxa soo dhana aragtay oo dhaqaale burbur ku socda aragtay oo aysan macnaheedu waxa la hayaa dhil ay kala xajoodeen Yurub inteeda kale inaysan guuleysanayn ay arkeen aan soo kale waxa ay raadinayaan kala waxa ahayd in hadii qof soo galo ama macnaheedu waxa la qaxooti badan la qaadanayo waa in fair share u jira Romania dad la geeyaa aan Spain dad la geeyaa laakiin dadkii sida maraba dadkoodu waxay rabaan UK marka waxay raadinayaan inay sharci guud oo European Union ka oo yeesho oo macnaheedu waxa la xadidaya dadka iyo socodkooda oo macnaheedu waxa la hayaa ee dadka qaxootiga ah wadamada kala duwan lagu isbarsgareynayo ama lagu fidinayo oo aan hal wadan aysan pressure ku soo kureyn sidoo kale waxay rabeen maadaama UK ay ahayd dawladda European Union ku dhaqaalaha badneed ama macnaheedu waxa la hayaa ugu sareysa ugu awood badan dhaqaale ahaan iyo wax walba waxay raadinayaan in ayaga si gooni ah loo macnaheedu waxa la hayaa loo tirgeliyo oo dhil wanaagsan siiyo marka dhilkaas ma suurtagelin wixii ma suurtagelin marka saxnaaqa ay uga baxeen macnaheedu waxa la hayaa European Union ki sidoo kale kasoo bilaabata baleer oo xilliga 2008-2007 ki inaan maleynayo xilliga dalkeystay dawlad walba oo ka hana qaada ama macnaheedu waxa la hayaa wasaar walba oo wadanka qabsada wadanka UK waxa uu ku olole tagaya ama ku shirtagaya waxay ahayd immigration sababaha ay uga baxday marka la fiiriyo European Union ka markay sababta ay u baxday UK sababo badan ayaa jiro laakiin hadda aniga sababtana ku sayso waxa waa immigration ka iyo socdaalka okay saxaabi marka barnaamij cusub ayaa jira inta aan barnaamijka ugu gudagelin oo aysan calaashan UK barnaamijka soo bandhigtay ofiisiyaasha ah inta aan ugu gudagelin waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhawaajiyo haddii aad daawanayso oo Yurub inteeda kale aad joogto ama inaan xal lahaa Yurub aad ka timid UK waxaad haysataa kale Sweden passport kaad haysataa Germany passport kaad haysataa Netherlands aad haysataa Romania aad haysataa Italy aad haysataa hadana waxaad joogtaa in macnaheedu xal lahaa UK aad ka shaqaysataa qof shaqaysataa ayaa tahay waxaa kula gudboon inaad si degdeg ah aad u sameyso calaashan aad calaashan arrinta falcelin uga sameyso waayo ama macnaheedu xal lahaa aad calaashan u hawl gasho si degdeg inaad hawl gasho sababta aad hawl gelis waxa waa UK waxay siiyay dadka ajnabiga ah wadanka
dalkeedu ku nool ay ka shaqeysta muddo hal sano ay sidoo kale process ku galaan oo ay macnaheedu waxa la joogitaankooda waddanka ay joogeen ay residency ugu beddelaan oo permanent residency ugu beddelaan oo macnaheedu waxa la hay ay shati shaqo ay ku helaan oo waxa soo noo ku sameeyaan marka asxaabey marka waxa kula gudbaan haddii qof noocaas tahay oo aan haysan passport waddanka UK inaad si degdeg ah ugu howlgasho arintaas oo aad residency ugu beddelato deganaashaaga ama joogitaankaaga waddanka UK oo macnaheedu waxa la hay saas isku sharciyeeso okay taas marka laga soo tago asxaabey aadan soo gudbina barnaamijka cusub ee UK lagu imaan doono sanadkan marka uu dhamaado kadib European Unionka iyo African Unionka dadka ka yimaada isku mid ayay si UK u imaan doonaan dad badan waxay ku doodayaan maadaama ay UK iska xirtay wadamadan macnaheedu waxa la hay European Unionka ama Europe ku jira madama iska xirtay oo sharciga macnaheedu waxa la hay ka baxday European Union ay ku midoobeen ay ka baxday ama midowga Europe ay ku midoobeen ay ka baxday waxay leeyihiin sharci cusub marka dawladdu maba controlin ma dawladdu controlka immigration kama lahayn waxa la hay sharciga Europe ayaa lahay maadaama ay ahayd dalad guud ay ka wadirsan yihiin waxay lahaayeen hal sharci oo immigration hal sharci oo dhaqaale hal sharci oo wax walba ay lahayn wax walba ka mid ah ismaayil laakiin hadda way ka baxday waxa la leeyahay dawladda ayaa loo soo celiyay controlki controlka waxa iska lahaa sharcigaas controlka xusiinayay sharciga European Union controlka xusiinayaa employer-ka dadka ku nool dadka shaqaalaha u baahan ama wax shaqaaleysiya ee UK business request ayuu xusiinayaa inay dadka rabaan oo Europe gudaheeda ah ama Europe sharciyadeeda wata wadamada European Union ka midowga Europe isku yiraahdo shaqaaleeda wata inay hire karaan ayagoo dawladda xitaa waxba la weydiin ayagoo dawladda wax shartiya ay iska qaadan marka hadda dawladda ayaa loo ciriyay dawladda ayaa go'aansanaysa wixii qofkii dalka imaanaya marka arrimo badan oo hadal ayaa yimid waxa yimid oo kale salaanta waxaan yiri dawladdu waxa ay sameysay ficil ay ku naqaad waa racism oo macnaheedu maxaa lagu cunsurnimo wax badan ayaa dhaca laakiin ay waxay ku doodayaan dawladda hadda jirta waxay ku doodaysaa inay calaashaan rabaan diversity wadanka Mareykanka oo kale inay rabaan salaanta kale wadanka Mareykanka dadyaaba kala duwan ayaa jooga marka waxay leeyihiin maashi yurubo kaliya waxa nooga iimaan lahaayeen oo dadka shaqaalaha yurubo kaliya nooga iimaan lahaa waxaan rabnaa in dadka yimaadaan bangladesh dad ay ka yimaadaan pakistan dad ka yimaadaan africa dad ka yimaadaan china dad ka yimaadaan australia dad ka yimaadaan adduunka dhan oo meesha isugu yimaado oo diversity ay noqoto oo dad kala duwan aan helo okay marka sababaha waxyaabaha isan immigration ku ma ka hadlayna dhaqaale ayaa jira sababo badan ayaa jira ayuu baxayn laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa immigration ku kaliya marka maxay ku bedeleen marka yurub ka baxeen shaqada yurub maxay ku bedeleen waa shaqada yurub waxay ku bedeleen barnaamijka ay kala yihiin oo ay u ekeysiyeen ama aad weyn barnaamijyada wax lagu tago ama macnaheedu waxa lahaa immigration shaqada immigration ka wadanka Australia waxay leedahay barnaamij asaguna oo weyn wadanka barnaamijyada wadanka Canada salaal kale by points ayaa lagu yimaada wadamadaas salaal kale waxay leeyihiin waxaan xakameynaynaa hadda oo wadanka ka batay UK dadka oo low level skills kale sida dadka oo macnaheedu waxa lahaa maqaxiya ka adeega dadka macnaheedu waxa lahaa adigu shaqooyinka hoose qabta ayaan xakameynaynaa waayo waxay leeyihiin dad badan oo anaga ah oo low level ah oo macnaheedu waxa lahaa waxa jira aan shaqeyn intaas oo qof ayaa sheegay laakiin waxay ku doodayaan dadka ku nool ajaanibta ah UK ku nool hadda ka shaqeysa waxay ku doodayaan in dadka UK shaqada qaban doonin ama aysan arshaan aysan macquul ahayn inay qabtaan oo aysan rabin ay leeyihiin marka waxa jirta waxay leeyihiin ayagu employment unemployment badan ayaa ka jira wadanka marka laakiin waxaan xoog saari doonaa dadka high level skills kale oo macnaheedu manageriska noqon kara oo engineeriska ah oo nurseska ah oo dhaqtarada ah oo macnaheedu waxa la aqoonta marka dad aqoon leedahay oo ilaa PhD level aad haysato waxaa kula gudboon inaad apply gareyso barnaamijkaas marka uu xilligeedu yimaado oo ay macnaheedu waxa la suuqa soo geliya suuqa uu ku jira haddaba laakiin cashan marka si fiican u dhaqan karo cashan insha Allah hadii la idmo ayaa ka faa'iideysan doonaa sababo kale barnaamijka wuxuu aad u la mid yahay express interview kale ayuu la mid yahay oo dawladdu maamulayso dawladda dhexe maamulayso laakiin waxaa jiri doona oo dawladda ka hadashay magaalooyinka sida London oo kale magaalada labaad magaalada caasimada labaad ee wadanka oo kale wadamada intiisa kale wadan walba ama qayb walba oo wadanka tirsan wuxuu leeyahay baahi gooniya marka waxay exceptions aan barnaamijyo gooniya ay u sameyn doonaan sababo kale waxaa jirta Canada oo kale waxay kasoo guurinayaan Canada iyo Australia ayay barnaamijkan kasoo guurinayaan sababo kale waxaa jirta Canada waxaa la yiraahdo Atlantic Immigration Pilot oo kale jira Soomaa oo meelo oo nolosheeda hooseeda loogu talagalay oo aan ku xirnayn English level sare aan ku xirnayn oo aan ku xirnayn job experience badan oo education high aan ku xirnayn oo points balhayn ayaa jiro aad u fudud marka areas ku baahan ama location ka UK barnaamijyada noocaas u baahan oo ayagu nolosheedu hooseeyo ama shaqaalaha aadka u farabadan baahan ama diversity u baahan dad kala duwan u baahan oo hal qoomiyad oo kala digan tahay barnaamijyo gooni ayuu sameeyaa laakiin barnaamijkan waa barnaamij guud waa dalad ay waxan soo hooskilayeen marka barnaamijyo yar ayaa ka farxmi doona insha Allah hadii la idmo marka waxa waaye waxa kula gudboon inaadan calaashaan aadan ka maqnaa sidoo kale waxaa jira barnaamijkan la yiraahdo hadda iblaabeen oo macnaheedu waxa la Britain iblaaday waxa iimaan doona qofka in aqoontiisa lagu points lagu siiyo qofka macnaheedu waxa la in age kiisa lagu siiyo qofka in lagu siiyo experience kiisa lagu siiyo skills kiisa lagu siiyo waxa soo dhan macnaheedu markii la jamciyo lixdan ila tobatan points marka qofka helo wuxuu eligible yahay inuu apply gareeyo macnaheedu waxa la inuu imaado UK inuu imaado oo UK uu soo apply gareeyo sagala visa iyo kaarka sankara sidaas uu BR ku heli doona barnaamijkaas waa barnaamij ay in badan ku taminayaan wadanka UK laakiin uma suurtagal ahayn maadaama European Union shaqo wada u sanu ogoleen okay marka asxaabey
وحصل لك البرنامج كان صامين كل هي ودمدا كوزي ما سيده اسكوت لانه كلا اسكاد لانه كلا ودمدا سو كلا وحصل لك واسكو اسكو ميل وعم اسكو شرق وعم واسكو سي اوكي اصحابي مركا وحنا هنا يو كي برنامج كاس بسوب ايه جيرو وفرصات بسوب ما تسيل هو فيري وفرصات بسوب قف كافريكا جوجي وحبتي اسكيلز كلا فرصات بسوب هي وتهاي لكن قف كي يوروب كون ولا صار كلا شرم كون ولا وكش قيسي جيري ان كتنو رم كش قيسي ربي ان انجليز كلا وحلا عقبات ايه كتها هي كانا جود يعني مر مرد دم بما عادي كروا ولا حرايا قف كي روماني جوجي وربي انه عادو عقبات ايه كون قنيس النيدرلاند قف كي جوجي وربي انه ودي جربتو اما وجرو ان يو كي وحيكون قنيس تونت عقبات قف كي فرانسيس جوجي عادي وطن كتو جوجو سؤالك لا أتعب سؤالك الوحيد تشيل إن واحد اللي رادو إن income threshold واحد اللي رايد تشيل سؤالك القفك الشقالها وحلوها يركها لبعطني يشنكون دول minimum wage واي سالك أنت وح كير مثلا increase إن أول لكن وح سكاد واسكفوا رنات قفكوا علشان وح ربو أيا علشان هو قادنا أو معناه employers كهيا عادوا في سنة أي يقول negotiations بدل الله سمينا ضد كي employees كا أوكي حتى وح كتير أنت وعاشو إن ضد كي شيل يو كي مقالة دونا شقادة ما كتير قادوا وين وح بعده هاي إن برنامج شو عصب وفي سوين وش بيسوا صار دونا وضد slow level كا وايد سيدا اللي هو بيجي studies your research بدل اللي سميت الفلوس مي وحكم كاتب عيسى ضد كي يو كي كنوا وبريتش كا أما معناه حلا بس برضو يو كي هستا إن استنقبته ونش شقوين كقار ويسن علشان شقوين كذا كي أجانب تهاي يعني روميني كي يمدو أفريقيا يمدو مارس كي يمدو يوروب دكان عشان كده استفيد من يو كي يمدو أي قبطان إن استنقبته ونمرك تحس واحد فرصة كلاسي أبو ريسها إن علشان برنامج شكل الدولة تسي سميسو أو بدمة عدين كور اللوجي يمدو اللو level شقوين كلو level كا سيدا عشان Atlantic immigration pilot كوكلا اوكي مركز حبي وحاجه الاكسامشن صار لك الاحتياج هذه صوت نيرس دي اعطي قف نيرس يا واد كسودي كتا دو امبلوير ابنك واد كان كتا وحكي لها تعطي شي كنطول واي واه واحد ادي وباهي واه شقوي وحك بنان على شي غاهي 500 كل 100 ورشقه عاد شقوين عاد فربدان اياك بنا او اكو كيركا امين وحن جيدا ددك واوين ددك حنانيه كير جيفريس كان دهو ان وانا جيب دونتا فيسك كل جيدا او كير جيفر وي ما دونتا ما جبت هذا لكن سيده القياس وي ما دونتا وان هو باينه ماني سوايو وحاليه شقوين عاد فربدان اياك بنا ايدو ولي با جانب جوجتو او يوروبيا يوروبيا كو جيران اي ولي بنا ماك يورو ماركا يو كي اسكيرت محظوم عليه واسيب بدنا سيده كلا نيرس بدن ايا لو باهي ودا لو باهي هي او حابنا انت سو معناها محل يعني او شقوي نيرس يا بنان مركه ان شاء الله هذه الموحي كسوكل كسوبخا سيدتي لايان لا سيدون هذه لاي برامج كان لكن سي هردعه او دواقين هذه لاي مويل وداك دونا بوينتس كي سيد لو كالكوليت كراي واحد وان سي دونا اصحابي دكتو هذه انترنت وشي في ساح او دون كان كجيره واد كفايدين سكتان ودمدر هالقلبات ولي ان شاء الله هذه لاي مؤمنت ود وين لا سو سيد دونا الى سعود ان شاء الله هذه لاي مفيد وانا لا شكر حتى لا سو سيد تذكيرو جوجو يو كي ربينا تغان اما dadka hadda European Union wadanka mid ka tagay oo passport ku heysta wadan aan passport aan UK ahayn ku heysta wadanka UK gudisa ku heysta video gaar ah ay u baahan yihiin loo sheegay insha Allah dilaano hadii aysan hol gelin barnaamijka waxaan call galaan hadii dadka qaar way iska dhigween maba la socdaan waxa dhacaya ee isbitaalada agaarkooda ka dhacaya insha Allah dilaano khair badan ee jeena saxaabi caawu xarabina inta la wadaago wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.